kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijka xogaha dunida oo ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkan waxaan ku soo gudbin doonaa Midowga Yurub iyo Maraykanka oo warkii ugu hadka ka soo saaray xaaladda Soomaaliya xilli madaxweyne Farmaajo uu saxeeyay, muddo kordhintii baarlamaanku ay sameeyeen, iyo xogaha kale ayaan ku soo gudbin doonaa xogteennan. Maraykanku wuxuu aad u xun yahay ogolaanshaha Soomaaliya ee ansixinta sharciga 2 sano oo loo kordhiyey muddada madaxweynaha iyo xubnaha baarlamaanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Anthony Blinken ayaa bayaan u soo saaray ku sheegay dhaqangelinta sharcigani wuxuu carqaladeyn weyn ku noqon doonaa wadahadallada, wuxuuna sii wiiqayaa nabadda iyo amniga Soomaaliya, ayuu intaa ku daray. Waxay ku qasbi doontaa Maraykanka in uu dib u qiimeeyo xiriirka laba geesoodka ee aan la leenahay dowladda federaalka oo ay ka mid noqdaan ka qayb qaadashada diblomaasiyadeed iyo kaalmada, iyo in la tixgeliyo dhammaan hababka la heli karo oo ay ku jiraan cunaqabatayn iyo xadidaadda fiisaha si looga jawaabo dadaalada lagu wiiqayo nabadda iyo xasiloonida, ayuu sheegay. Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay iyo Urugabeedka IGAD ayaa sheegay bayaan is wada jira ay u soo saareen Sabtidii inaysan taageeri doonin muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha. Qoraal ay soo saareen Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in tallaabada muddo kororsiga ee ay sameeyeen baarlamaanku uu wiiqayo dadaalada ay taageerayaan Midowga Yurub iyo beesha caalamka si dib loogu dhiso Soomaaliya. Aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu shalay u codeeyey in si dhab ah loo kordhiyo waqtiga madaxweynaha iyo baarlamaanka muddo 2 sano ah kadib cidhiidhiga ku yimi geeddi-socodka doorashooyinka oo ahayd in lasoo afjaro ugu dambeyntii 8 February 2022. Tallaabadani waxay wiiqaysaa dadaalada ay taageerayso Midowga Yurub iyo beesha caalamka si dib loogu dhiso Soomaaliya iyadoo loo marayo is-afgarad, ayaa lagu yiri bayaanka Midowga Yurub. Qoraalka ayaa intaa lagu daray beesha caalamka ay ku jiraan Midowga Yurub waxay si istaba jooga oo cad u muujinaysaa in sinaba aysan u aqbali karin waqtiga la kordhiyey, iyadoo aan la helin heshiis dhinacyada doorashada oo ku salaysan heshiiska 17 bisha September. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in Midowga Yurub uu xaqiiqsan yahay qaraarkii shalay xildhibaanada golaha shacabku in uusan u adeegayn danaha Soomaaliyeed. Midowga Yurub wuxuu rumaysan yahay in ansixintii qaraarka uu kala qaybinayo Soomaaliya oo soo rogi doono dib u dhacyo dheeri ah ayna khatar weyn ku tahay nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya iyo dariskeeda. Qoraalkan oo baaq loogu jeediyey hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa intaa ku daray, waxaan ugu baaqaynaa in si degdeg ah loogu laabto wadahadalladii ku saabsanaa qabsoomidda doorashada iyada oo aan dib loo dhigayn, laguna salaynayo heshiiska 17 bisha September. Ugu dambeyntii Midowga Yurub waxay ku doodeen in haddii la qaadan waayo talooyinkani ay tixgelin doonaan tallaabooyin dheer ah oo la taaban karo. Digniinahan beesha caalamka ayaa imaanaya xilli madaxweyne Farmaajo uu saxeeyay muddo kordhintii baarlamaanku ay meel mariyeen. Wasiirka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee warfaafinta ayaa qoraal u soo dhigay barta Facebook-ka, waxa uu ku sheegay in caawa 4 kadib madaxweyne Farmaajo uu saxeeyay ansixintii xubnaha golaha shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa caawa 4 kadib saxeeyay sharciga gaarka ee jihaynta doorashooyinka heer federaal oo aqlabiyad ay ku ansixiyeen baarlamaanku, ayuu sheegay wasiir Dube. Beesha caalamka ayaa u muuqda inay ka xanaaqeen go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya oo si istaba jooga ay digniin ugu dartay safiirada dalalka shisheeyaha ee jooga Soomaaliya inaysan faragelin karin arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Walow muddo dheer ay beesha caalamku ay ku dhex milmeen arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, waxaa lagu tilmaamayaa inay dareemayaan beesha caalamku in ay takoorayso dowladda federaalka Soomaaliya saameyntooda Soomaaliya, taa oo keentay in si gaar ah madaxweyne Farmaajo ay ugu dhaleeceeyaan tallaabada muddo kordhinta.